waxaa maanta hoteelka Wajir Palace ee magaalada Wajir lagu qabtay tababar loo fidinayay macallimiinta ka soo jeeda koonfurta Wajir iyo sidoo kale galbeedka Wajir iyo saxafiyiinta ka howlgalay ismaamulka Wajir. Tababarkani ayaa ahaa mid macallimiinta ka soo jeeda galbeedka Wajir iyo koonfurta iyo sidoo kale saxafiyiinta lagu tababarayay qaabkii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen xaq jirnimada. Qaar ka mid ah macallimiintii ka soo qaybgalay iyo saxafiyiintii ayaa warbaahinta uga warbixiyeen tababarka maanta la siiyay iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen. Maanta halka hudheelka Wajir Palace waxaa noogu yeeray ama noogu casuumay hay'adda la yiraahdo APID oo micnaheeda uu yahay Agency for Peace, Initiative and Development oo hay'ad NGO oo mutacallimiinta Wajir ay leeyihiin ah. Kulankaasna waxaa loogu yeeray maaragtay macallimiinta Wajir West iyo macallimiinta Wajir South, waxaana weheliyay maaragtay wariyaasha saxaafadda ka shaqeeya Wajir. Wuxuu ku saabsanaa nidaamka macallimiinta iyo saxaafadda loogu wacyigelinayo sida looga hortagi lahaa dagaalka lagula jiro ama loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro argagixisada. Marka macallimiinta mas-uul baa saaran waa waalid, waana macallin. Ardayda da'da hadda la duufsado oo argagixisada ay duufsadaan gacantooda ay ku jiraan, marka waxaa loo sheegay inay indha dheer u lahaadaan caruurta ay gacanta ku hayaan waxyaabaha ma aragtay ku soo wajihi karo. Waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan qofka markuu soo wado caleemadaha kubeerka argagixisada inay la socdaan, waalidka la xiriiraan, wacyigelin fara badan sameeyaan, doodana mid mar walbaba joogta ay noqoto, taxadirkaasi mar walbana laga shaqeeyo, bulshada ay ku dhex nool yihiinna ay la shaqeeyaan dowladda. Marka saxaafaddan ayagana waxaa loo sheegay warkan maadaama war khatar yahay, arrin nolol iyo geeri u dhexayso, ayagu laftooda inay haddee ayaguna taxadiraan wararka ay soo bandhigayaanna uusan noqonin mid gacan siinaya argagixisada oo ay aada uga fiirsadaan waxyaabaha ayagana noloshooda khatar gelin karo, mujtamacana khatar gelin karo, iyo dadka dhibka loo geystay ama aada loo dhaawacayna sawirada laga qaadaya. Dhanka kale, bulshada ka soo jeeda ismaamulka Wajir ayaa loogu baaqay in ay ka feejignaadaan arrimaha xagjirnimada, sidoo kalena ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Qeyna amniga wuu nabad quseeya. Hadee Soomaaliya waxay tiray horaan bay u sheegtay oo hadee nabadgelya ayaa naas la nuugala. Marka amniga mar dowlad kale uma xilsaarno, culimo uma xilsaarno oo kaligood kuma aha, nin walba mas-uul baa ka saaran amniga. Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo tababar ku saabsan xagjirnimada ama ka hortaga xagjirnimada lagu qabto gudaha magaalada Wajir, kaasoo looga wacyigelinayo bulshada qaabkii ay ula shaqeyn lahaayeen dowladda. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta ismaamulka Wajir.